sidaan hore kuugu sheegay habeenka jeedi swarka ay nagu soo aadan waxaan ku hayaa Ruski jaylka xidigaha Hargeysa Djibouti iyan ku bilaabana najma nashaan ku balbalaya balbalaya Abdikrim Ali Love Bandi din hayna O haliba o xilqaali qof xaq dhawrka lagu xooji o xurmaysan xilka sweeyay fanaanki erda anigu waan ka xidhaye xidhaye waan ka xidhaye Roda Ano labhada iya perika Adiga kogu qori lillahi Ali Noor Demon Dawa qaga dabti murdi eysan Taqan kaga humam baka dhorsan Esa habibi Ta'aylo da'da da'shi Adunka halkeed degta Dulkeed ka tafiranta Ayyad madaris la tahay Hadda hadda Naf cha'il qalaya ba hori lo yiri Habeen kan kafa ideso Shankuno farambal lagu galaya Naf naf jail Ay shekadu lukun tonto Shankuno faran Iyaguri yomada